tawada qaybtan oo qaybti labaad oo wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabo wararka ugu dambeeyay dalka Guatemala madaxweynaha Alejandro Giammattai ayaa isaguna ka mid noqday dalalka xiriirka u goonaya dalka Russia wuxuuna safiirkoodii ugu yeeray inuu sida ugu raqsa badan uu dib ugu soo noqdo magaaladooda caasimadda uu ka soo noqdo kuna soo noqdo dalkiisa hooyo sida lagu sheegay war qoraal oo madaxweynuhu amar ku bixiyay madaxweynaha ayaa u sheegay safiirka inuu saacado gudahood u haysto uu ka soo noqdo isagoo ku tilmaamay inay taasi muhiim ay tahay waxaa loogu yeeray kala xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqay ciidamada dalalka Ruushka iyo Ukraine in qolo walba ay ku noqoto goobaha military xarumaha military ayaa ka codsanaya inaad ku noqotaan sida ay u yeereen dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna doonaya inay cunaqbatayn saaraan madaxweynaha ama qarkood saaray madaxweynaha Ruushka leh kuwan u soo noqonana dalalkaas iyo kuwa yihiin iyo waxyaalaha ay cunaqbatayntaas saameynta ay ku yeelan doonto ee dhanka kale laba ka mid ah maraakiibta ayaa la yiri taagnaa dekedda Odessa ee magaalada dekedda leh ee dalkaasi Ukraine ayaa la sheegay inay burburiyeen gantaalaha ka imaanaya dowladda dalka Ruushka ciidamadeeda badda madow kasoo garacsamaya waxaa lagu tilmaamay in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta wax duqeya ay burburiyeen labadaasi markab oo taagnaa Odessa waxa ay wararku sheegayaan in mid ka mid ah maraakiibtaasi uu ka babanayo calanka dalka Moldova taasoo lagu tilmaamay ee la yiri tallaabo qareed caadi ah maadaama maraakiibtu ay ahaayeen kuwa shibila maraakiibta shibilka ayaan loogalay in la burburiyo xilliyada dagaalka waxaana la sheegay in qaarkood ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta dalka Ukraine inay tahay dambiyo dagaal ciidamada hadaba dalkaasi Ruushka waxaa la sheegay inay u dagaalamayaan qaabab kala duwan qaar ka mid ah ciidanka dhabarjoojinta u qaabilsan ayaa waxay gashanayaan mar walba iskuna yakaysinayaan ciidamada dalka Ukraine iyagoo afka ku hadlaya Ukraine lagaga hadlo isla markaana waxay soo dhexgalayaan mararka qaarkood ciidamada dalka Ukraine waxayna gowracayaan qaar ka mid ah sida ay wararka sheegayaan madaxweynaha dalkaasi ayaa xataa qirsan inay isku dayi doonaan in ay sameeyaan khiyaanooyin laakiin wuxuu sheegay in iyaguna ay tabahaasi fahmeen taba aad u dheeraad ayay isticmaalayaan ciidamada dalka Ruushka kuwaas oo ay kutumaabeen mid markaasi waxtar weyn yeelanaysa aqalka cadde dalka Mareykanka ayaa waxa uu weydiistay Congress-ka Mareykanka inay u approvalaan ama u sii daayaan lacag gaaraysa $6.4 billion oo Ukraine lagu taageero taasi ku jirta baa la yiri $2.9 billion oo dhinaca bil-aadanimada ah iyo $3.5 billion oo qalabka difaaca loogu diro haddii qalabka difaaca loo ogolaado $4 billion ku dhawaad lacag gaaraysa waxay ka noqon doontaa in hubka ugu casrisan ee Mareykanka loo guuriyo halkaasi dhanka kale gabadha qaramada midoobay u fadhida dalka Mareykanka gabadha leedahay Linda Thomas Greenfield waxay sheegtay in ay dawladda dalka Raashiya ay codey karto codka dadnimada qiyaxnay saari karto markaan isurta ay karto laakiin si aysan sameey karin ayay tiri dhowr arrimood kale waxay tiri Ruushku hadaa tihiin Ruushiya ama Raashiya waxaad sameey kartaan codka dadnimada qiyaxan waxaana diidi kartaan qaraarka laakiin waxay tiri annaga codadkayaga cod ma saari kartaan qiyaxan sidoo kale runta cod ka diidmad qiyaxan dalwi kartaan sidoo kale sharafta iyo ciisigaayaga ma istaagi kartaan sidoo kale ayay tiri ma kuma codkooda diidmad qiyaxan ma adeegsan kartaan dadka reer Ukraine sidoo kale kuma codey kartaan charterka qaramada midoobay ama diidmad qiyaxan saari kartaan sidoo kale ayay tiri in la idin xisaabtamo ma saari kartaan iyadana ayay tiri ama isla xisaabtan leedahay ku soo biyo fiito ma saari kartaan ama codka diidmada qayaxan ma dulgi kartaan raisul wasaaraha dalka EC ama madaxa guud ee dawladda dalkaasi Ukraine ayaa isaguna wuxuu codsaday in sida ugu raasa badan taageero loola soo gaado dhaqaale hay'adda lacagta adduunka International Monetary Fund ayaa waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin kulan degdeg ah oo lagu aanrisado sidii dalka Ukraine loo taageeri lahaa Kristina Georgieva ayaa waxay sheegtay in hay'addu ay la shaqeyn doonto xukuumadda Ukraine oo xaaladeedu ay adkaanayso isla markaana lacag lagu raqii doona sida ugu raqsaha badan hadaba dalalka dunida oo dhan ayaa waxay safaf dhadheer hadartay ugu jiraan wixii ay lahaayeen iyo in la habeeyo isku dhaxdaadsanaanta ama qaabka isku dhaxdaadsanaanta ee dawladda dalkaasi loo taageeri karo qaar ka mid ah muwaadiniinta dalka Ukraine ee dunida kala jooga ayaa ugu baaqay dawladda inay is dhiibin sidoo kale dawladda Bulgaria ayaa ku dhawaaqday inay xidhay hawadeedii isla markaana ay ka mamnuucday dhamaan diyaaradaha ka imaanaya Russia inaysan dulmari karin kana mamnuucday hawada dalkaasi in la isticmaalo dhanka kalena waxa ay sheegtay dawladda dalkaasi inay sidoo kale sa badan mamnuuci doonto wax kasta oo ay leedahay dhanka kale dalka UK ayaa isaguna sheegay inay mamnuuceen dhamaan diyaaradaha hawada mara kara ee dalka Raashiya laga leeyahay gabi ahaanba nooc ay ku yihiinba sidaas waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha u qaabilsan hawada iyo markaasi communication-ka Hon Grand Shapps wuxuuna sheegay in ay taasi ay gogol leeyihiin in dalkaasi cadaadiskii ugu adkaa la saaro dalalka Trapel ayaa iyagu waxay bilaabeen inay hawada dalkaasi ay xidhaan ama dalkaasi hawada ay ka xidhaan waxaana taasi ugu kici doonta qiimo aad u badan dalka Raashiya sida ay wararku ay sheegayaan isla markaana ay isku soo tarayaan dhanka kalena
madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markale wuxuu ku eediyay dawladda dalka Russia inay doonayso inay dhibto dunida isla markaana ay handado ayadoo la wada arko maalin cadeey. Madaxweynaha dalka Ukraine oo isagu hadalka aan ka baxaynin isla markaana 20 daqiiqo mar qoraal soo qoraya ama soo hadlaya ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay tahay maanta maalin adag ayuu yiri. Waa habeen adag, waana maalin adag ayuu yiri isagoo saqbarkii hadlayay, wuxuuna sheegay in xaaladdu wali sii adkaanayso isla markaana uu dagaalku u yahay mid furimo badan kaga soconaya dalkiisa. Koonfur bari iyo waqooyi magaalooyin badan oo qurux badnaa ayaa ku soconaysa ayuu yidhi burbur aan loo baahnayn iyo gardarro iska cad ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inay tani noqon doonto dembiyo waaweyn oo dagaal oo ay geligiyaan dalalka ayuu ku tilmaamay doonaya in ay ama dalka doonaya ayuu yidhi inay degdeg ay dalkiisa ay ku markaasi qabsadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan inay xoreeyaan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in Ukraine ay qabsadeen kooxo ayuu ku tilmaamay qowleysa taasi aad raadeedna xaqa ay leeyihiin inay ammaankooda difaacaan ay sidoo kale ku jirto inay sidoo kale dadka reer Yuhreen ay ka dulqaadaan ayuu culayska. Wuxuu sheegay in haddii xukuumadda uu hogaamiyo Mr. Zelensky ay isdhiibto isla markaana gacmaha taagto in ay jugta ka joojin doonaan isla markaana ayaguna u wareegi doonaan dhinaca wada hadallo togan oo soo hadalka u dhiga. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay kala cadeeyay mowqifka dalkiisa ku saabsan inuu xidho labada suuriye muhiimka ee Bosphorus iyo marinka kale ee Dardanelles Straits loo yaqaano soo labaduba badda Black Sea-da hogaamiya. Waxaa halkaas la aaminsan yahay in ciidamada dagaalka ay si weyn u isticmaalayaan. Goorsi horeysay ayaa la sheegay in ciidamada dalayadaha ku booday ee dalka Russia ay xireen isla markaana ay ka degeen Azov Sea badda yar ee la yiraahdo iyo airport iyo dekedda yar ee ku taala Crimea. Waxaana la sheegay in isagoo ka hadlayay convention loo yaqaan 1936 ee Mutarikh convention in Turkigu uu taas samayn karin Turkigu ma xidhi karo ayuu sheegay isagoo ka hadlayay dalka Kazakhstan caasimadeeda ayuu maflud kafis ogle sheegay inuu taas samayn karin. Dowladda dalkaas ayaa u muuqata inay isku dheelitirayso arrinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in fashilka ugu weyn maanta uu haysto dalka reer galbeedka ay ayagu wuxuu go'aan ka gaari waayay qaramada midoobay sidoo kalena caalamka ay lahaayeen annaga xukunno uu noqday mid fashil ku dhamaada ayuu sheegay. Qaybta saddexaad waxaan qiimaha daqiiqtay.